جامعادنا waxaa لها دوكوز ايلو يونيفرسيتي سيدا لو بحني بيتشكا ايو you know like انتي سهره ان شاء الله waxaa ka daawan فيديو هوري لينك ايو نحن كوزو ديو ديسكريبشن كا ساد كوزو هيلي سي جامعادا ايو بساد كاد كوزو هيلي سي دامان then انتو واريس احنا خوني دونتا you know personal information كاد كلمة father name surname you know mother name انت اصيد بحني what feel training then حقوي ما نسا قيب طلبات قيبت الواد مركز أدوتي ما تحضركي exam diploma إيو diploma name إيو وحاس then واحد قال لي سعد diploma وقتي عاد كشي like date كي عاد امتحان كشي then diploma مجا حيسا and diploma points كيسي إيو then in contact information كي يليسيت like address كي phone number email address كي then إن المركز سو upload كريسيت exam document iski english translator key or also a translate creation is also the transcript to other translate creation to Turkish as well original all of it and then what upload training which would be a do imani which would be a harkisa imtihanat key which would be a harkisa so that up we had like faculty ski choice one choice two so all of it but can you for example احنا كنقولي like vocational schools air transportation management like all of it is mere vocational school construction technology all of it market too wide as well 2 year or 2 years so yeah that's all and then after that حتى مني in that save your professional ticket and then that's all so halkan waxa weeyaan eedana jaamacadan waxa la dhaa international tell me Hittite university so Hittite university in apply kareeso waxa sameeyaa markaa beach fadhiyatii so beach kan markaa soo gasho soo hesha linkigooda wadankigooda waxaad ka heli doontaa video yadii hore soo gelinay sida aad website ku helisay linkigiisa marka labadii video kuwan ka horeeya feeri si aad u aragto so yeah ugu dambeys marka aad linkiga video soo gashid waxaad arki doontaa then address ka no sign up and sign in so hadi ad like new registrator tahay then email ka yar ka galini and then waxa ku soo bixi email ka ay ku diraan 6-digit code and 6-digit code ka ayad soo qaadi email ka yar ka galin 6-digit code ka ka galin dadka markas then gelish badhi saas ay ku soo socon ina page kan ku keenaya intan waa requirements ugu horeeya waxaani waa waxa in yaro notice aad akhrisan kartaa laakiin ugu dambeysta waxaad u soo gudbi doontaa page ka contact information personal information ayaad u soo gudbi doontaa so personal information ka dhammaad halka ku qori doontaa magacaaga your name surname english ay ku qoran tahay so magaca passport iyo birthplace place of birth date of birth nationality and gender so intaas ayaad soo buuxin oo filkareen then next page aad aadi doontaa page ka contact information ka timaad waxaa arki doontaa telephone number ka ayaad halka geliso address ka ayaad halka gelini then waxaad imaanaysaan qaybta kale oo ayadana high school information of the candidate high school information of the candidate ayaad imaani doontaa then high school ka markaa u timaadid halka waxaad gelin doontaa magaca iskuulkii aad soo dhigatay wadanka aad kasoo dhigatay grades kaaga graduation year kaaga turkish label awards and honors so award discuss iyo honor discuss dad haysato waad gelin haddaad haysatina blank haddaad haysanina blank aad ku dhaafi halkaas waxaa jirta extra haddii aad haysatid talents iyo activities kale iyadana waad gelini sidoo kale the city where your high school aad kusoo dhameysay ayaad sidoo kale gelini bechka dambe ayaan isku imaanina then grading system ayaa ku soo baxaya oo grading system ayaad gelinaysa the number of education of years and that sort of the whole like from primary school to school or secondary to high school ay soo dhameynayso 12 sano iskuul ay soo dhigto dalkiin inta laga soo dhigtay halka ku qori then waxaad imaanay exam results ka waa page kan waxaad aragtaa inuu ku sheegayo exam kan hadii aad haysato exam results TOEFL SAT ACT kuwan marka waxa weyn hadaad haysatid umad gelili hadaad haysanin dabcan waa page kan blank aad ku dhaafi what's ka dhaafi page so halkan waxaad ku waxa ku soo baxaysa faculties ka marka apply gelinaysa shan choice la ayaad haysata faculty ga ayaad gelinaysa then department is aad halkan gelin
faculty-ga halkan gelin, department-tiisa halkan gelin. So yeah, shantaachis ayaad soo buuxin idan wax ku soo turi page-ka kale u dambeeyo. Now waxaan aragnaa page-ka u dambeeyay required documents. So required documents-ka aad gelinayso wuxuu noqonayaa photograph-kaagi waa inuu megabyte-kiisu 3 megabyte waa inuu hoos waa inuu ka yaraado at least waa inuu ahaado at least like maximum I mean maximum waa inuu 3 megabyte ahaado maximum like 4 megabyte haddii inta ka sii bato MBS waa khaldamaya documents kama qaadi karo high school diploma aga sidoo kale waa inuu 4 megabyte ka yaraado exam results ka transcript iyo passport iyo all of them waa inuu MB 4 MB like maximum inuu noqdo then over the most waxa ku soo baxaya like passport marka soo dhameysi bank dikon kan hatta blank waad ku dhaafi kartaa hadii aad blank haysanina u ku diiday inaad blank u sii wadina maadaama application ku bilaa lacag yahay just shahaadooyin ka mid kamid isa gali then iska dhaafi yani muhiim maaha halka stick ayaad saari and then over the most save application oo meesha u dhameysi safe application ayaad ku dhufani marka waxa weeyaan hadii aad documents-kaagu ay saxsan yihiin oo aad gelisay documents sax ah intii MB la rabay aad gaarsiisay then wuxuu ku soo diri doonaa your registration has been successfully passed waqtiga iyo saacadda aad registration-kaagu u pass gareeyay ayuu ku soo diri waxaan halkan ku arkaa hadii like for example waxaan ku arkay there's no need to send application form and other documents by post, okay? The application documents will be required from those who have gained final registration right. Students who are accepted will be announced through inter. So halkaas ayaa ardayda la soo akhbarin lagu sheegay hablukaadi halkan wuxuu leeyahay please check all the size on the table. Okay, so not important. So halkan page kaas waxaan ka wada waxad qaadanaysa intan qoro because inta waa muhiim because in lagu soo aqbalin kale halkan ayaad ka ogaani kartaa lacala markii la gaaro waqtiga bachelor resultiisa ay noqoto so yeah intan ayaan qaadanaynaa and yes sawir ka qaado screenshot ka qaado waxa doonin samee ba inta sawir ka qaado lacala hadii emailka aad ka weydiiyo jawaab markii waqtiga lagu soo diro waxa laga yaabaa in lagu qotar ardayda resultigooda halka lagu soo qori doono and then markii website-kaas ayaad tagi then I'll get the result here Google. So that's it, international. Tell me, Hittit University has a problem at it. We're reaching, inshallah, in a suite on the channel. At our channel, then apply current on. That's all for today, inshallah. And yeah, see you later.